بيسيني دوي ديني يا وحي تهي أفرتين أغريا قامبا إن محي تهي تلسو جيدين تينا سلوغة بحوق بيوين كان شرعي لونا قبان كرو دورو شوين كلا فيلا يين سنة كانين دعا إن خضر بان غوري إن وي حالكا إن بدنا هرانو سيمر دهانو سور شيغني أنو وحن حالو حالكا وحن واركا يانو إن حير كي دورو شدا لغيلي يحش بيدو رودو غيليان التوسك أي محكمة دو أي أمرتي إن للي ما أدو إن للي ما أدو حير كاسي وحير كي كوكالا بحي دونان التلمامي دونا دور الشدع إن أي كوكالا بحيان حسبية دي أورادو سيدا أس عددك أي كوكالا بحيان سيدا اللوما مولايو سيدا يودع عيان سيدا متقانا أي ددك عدين يا أي متقانا أي عدكو دو ديبين يان إيوه مركا لغا هدلا إيوه حنانكا وراقها dadku ay ku codeynayaan nooc ay noqonayaan hadii lagu qorayo xisbiyada astaamahooda ama magacyadooda xeerka detail gareen lahaa weey waa xeerka sheegay hadda ciidda cabato maxkamadii loola tagi lahayd sida loo caban lahaa dabcan xeerkaas waa muhiim waxaan u arkaa anigu waliba tani waxay toos ay u saaran tahay aqalada xeerjinta oo dabcan aqalka wakiilada ugu horeeyo in amarka la furiyo oo xeerkii xaaladda dadka ka saar lahaa la yimaado taasna waa arkaa anigu muhiim sidoo kale waxa muhiim ah danayaasha runtii gaarka ah ee xisbiyada iyo ururada ay ka mid yihiin hadii ay ku wada shaqeyn waayaan jawi ay kalsooni ku jirto iyo is-aaminaad oo ay arimo badan ka heshiin waayaan iyadoo qudhooda caqabad bay ku noqon kartaa inay runtii hirgasho oo iyaduna mid loo baahan yahay midna mar kasta loo soconaado intaas oo sanaynaga waxa dib loo dhigayay xeerarkeena caqabad ku ah waxa weeyaan arinta ah danta maalinta kaliya ee shakhsiyaadka kala duwan leeyihiin ayaa caqabad ugu noqotay marka si taa looga baxaan waxaan u arkaa in muhiim tahay in xeerka la yimaado iyadoo kan wax ka bedeliyo kaabis lagu sameynayo amaba xeerkan guuda doorashooyinka cutub sheegaya doorashada tooska ee xisbiyada lagu daro mar walba wax ka bedel xeereed iyo xeer ayuu xalku noqonayaa anuu saasan u arkaa oo naasintiin Jamal Mandela arinta labadu baxti mar malee arinta tala soo jeedinta oo dambaysa Gariiqanadu waxaan ku waafaqsanahay in horta xeer loo baahan yahay laakiin aan laba meelood ba in xeer looga baahan yahay ba qaba laba meelood ba in amendment lagu sameeyo markay noqoto xeer 14 sidan inuu ugu yaalo de weligiisa inuu hor yaalo maaha wixii ay maxkamaddu ka saartay process sharci waa inuu maray xeer 14 asaga markii hore lagu asteeyaa inuu sheego doorasho toosa oo isaga goonidiisa waa in loo amendment lagu sameeyaa laba xeerki guud ee doorashooyinka ee saddexda doorasho markii hore ku qeydnaa ee golaha wakiilada madaxtooyada iyo deegaanka ha waa in amendment amba wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyaa weliba laba meelood ba lagaga sameynaya mid waa cutub dhan iyo chapter dhan oo lagu soo kordhinayo doorashada tooska ee door in xisbiyada iyo ururada ku meel gaarka kaasi waa in chapter dhan uu noqdaa iyo cutub dhan oo taagan meesha labaad ee lagaga sameynayo waxay tahay golayaashi deegaanka ee markii hore qodobada 80-aad ilaa 90-aad ka hadlayeen sidoodii hore isna ma ahaanayaan doorashadii goleyaasha deegaanka ku jirtay xeerkaasi guud ku jirtay sidoodii ma ahaanayaan ee iyagana waa in gooni looga dhigaa oo iyaga laftarkoodii laga bedelaa nooca ay imika u yaalaan oo laga saara halkii ay ku yimanayeen ee ahayd goleyaa waxay ku yimanayaan ay ku sidkanaanayaan arintii ahayd waxay ku sidkanaanayaan doorashada ururada and halka laga bedelayo golayaashi deegaanka markii ku jireen xeerkaasi ku sidkana ururada waa in laga saaraa iyagana toos in loo dooranayo qaabka loo dooranayo la dhigaa bismillaahir rahmaanir rahiim ramaah waqti baa lagu siiyay su'aalaha weydiisay rallaho dootaadi waanu dhageysanay waa lagu jawaabay احترام ادغونا ان واي بسم الله الرحمن الرحيم ان وحنا نغو حلكا واركيا ورحيركي حير 14 اي وردي يو احزابتي هورا لغو قبطي وينو يالا سيدي سي بو جرا حيركي حير نمبر 20 او اساغونا دورشوين كان لغو قباينين سيدي سي بو جرا لبادا بعيد با كو شقايسا او شقادودا ايتا هاوشان قبطا
إنه اختراع ما ينوح عصب أو هو ذا إنه هالكن وجد قوي إنه اختراع ما ينه قديا دي باشرة حرر كنا واشرا دور شوي كنا وتهاجين واجب كنا يجو سارين هاي وحقد من يجو هاي نوش شجان هذا يجو نوش شجان إنه دور شدي خو قبنا كرانا الحمد لله هذه أي ده هذا قبيا ده نشرتنا يجينا ندقيسنا لكن وحوي نندي دن هالكن دون يا أنا جو آه إنه أورر فرتو أو دور شدي ورضا لقبته جو أنكي سدبت ده تقادن ما ينه talaadaydu waxa weeye ay xeerarku way jiraan labada xeerba way jiraan sidii doorashada loo qaban jirayna uu jiraa ki sidii ururada loo dhaqayna waa jiraa labadii gudina way jiraan labada shaqadooda ay nuu fasaxno shaqadii ha qabtaan shaqadii ha ku qabtaan arintan la xidhiidha muddada inay yareyn karaan iyo lixdii bil xeerku lix bilood gudahood ayuu xadiday lixda bilood gudahood ayaa lagu sameynaya ururadii iyo lagu dhameystiraya lix bilood kadib maalintii ay ku ekayd ruqsaduna ur xisbi cusub baa lagu dhawaaqaya ama kii hore ku guuleystay ama ku cusub baa yimi waa intan waad mahadsantahay ee mubaaragar okay horta runtii de waxa warka dhameeyay garyaqaanado waa intuuna lagu celceliyoon horta xuquuq bay leeyihiin dadka raba inay u furtaan waa xaq ay leeyihiin oo sharcigu siiyay 10 sano in hal la furo lix bilood ka horna la furo inay isdiiwaan galiyaan waa xaq ay leeyihiin lagagamana qaadi karo wax kale qodobkaas horta waa sharci weyn ogaanaa sidoo kale waxa iyaduna xaq dhacan socotaa in doorashadana waqtigeeda la qabto cidda waqtiga xisbi ahi iyadoo ka qayb gasho ay maadaama xisbi ay tahayna waa xaq kaloo halkaa yaala qolo kasta xaqeeda ha ogaato qolada kale horta eray dulmiin waa qodob koowaad qodob kale soo gudbay waxaan xirfoodhinkan uu xaaji maxamed ku celceliyay waxaan idiin sheegay qodobkiisa 25aad meeshaba wuxuu ka saaraya dugudda diiwaangelinta bal ka waram guddidana ka sheekan uu ka saaraya meeshaba muxuu sheegayaa wuxuu leeyahay marka uu dhammaado muddo xileedka guddida diiwaangelintu hawshoodaba waxaa la wareegayaa guddida doorashooyinka qaranka guddida diiwaangelinta aynu sheegayno hal mar baa la magacaabay waqtigoodu waa dhammaaday sharciyan hadda waxa xaq u leh waxoodii waxa uu leh muxuu ahaayey guddida doorashooyinka qaranka lamana bedelin ilaa hadda qodobkaas waa qodob sharci oo hadda shaqaynaya marka waxaan leeyahay qodobadaas oo badan baa u baahan in wax laga bedelo oo dib loo eego ay qodobadaas hore noo u baahayeen waxaan ku soo koobayaa marka haddaynu rabno inaan si toosa doorashooyinkii loo qabto xeerarkeeda hala sameeyo hadda hala bilaabo go-aanka maxkamadda sare ha la fuliyo laba qaybood buu ka kooban yahay maxaay qodob oranay in wax kabedel lagu sameeyo xeerka lafdigiisa 4D-ka lagu sameeyo waxa uu kale isna sheegayaa tallaabooyinkii kale loo baahnaa ee lagu hirgelin lahaa diiwaangelinta ururadana iyada in la sameeyo marka wax kabedelkiina ha la bilaabo waliba xeerarka la sheegay wax laga bedelay 4D-ka waxba laga bedelayaa xeerka doorashada guud waxba laga bedelayaa xeer u gaar oo ka sheekeeya doorashada tooska ah ama kan ha lagu daro ama mid gaar ah noqday iyadana uu baahan yahay markaasi doorashadu dhacaysa aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa doodii aanu ku falanqaynaynay qabiyada xeerarka doorashooyinka axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda doodani waxay igala qayb galay garyaqaan mubaarak aar oo ah guddoomiyaha jaamacadda beder garyaqaan khadar maxamed cawad oo ah hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda alfa garyaqaan jamaal xuseen mandela oo ah garyaqaan madax bannaan iyo garyaqaan xildhibaan hore maxamed jaamac oo ka tirsanaa golihii hore wakiilada ee somaliland dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin doodana waxaa soo wada qabanqaabiyay telefishinka saab iyo dallada aan ururadan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo sonsaf waxaana si toosaad nuga daawanayseen telefishinka saab